مرحبا صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة دير كوبان أما مقال كير كوبان محمد دوبيا رنتي وحن كود حجرنا ولو لها دور شو ينكا يلاغو براتم ايو مدحتين مدى ودن كين مشرحين كالدوين أيامك أو شرحا حسبية كالدوين أيو أرديا إني أصبحان مدحتين مدى ودنك ما دام أنه ولو لكود حجرنا ودادكو مركا dani yarada iyo dumarka iyo dadka marka aan aqligooda ku filayn ay banaanka u soo baxayaan oo ay ololeynayaan ordayaan oo xisbiyada u soo baxayaan arimo badan ayaa ka soo ifbaxaya oo kamid markaas waxyaabaha aan diinteena ogolayn Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam xidhi markaas min xadiisi Abi Sa'ud al-Khudri radiyallahu anhu man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi qofka munkar arkaa ha ku suuliyo gacantisa oo gacantisa wax kaga qabto fa illam yastati' fa bilisanihi hadaanu awoodin inuu marka gacanta wax kaga qabtana ha ka hadlo oo waan rabka kaga hadlo de ha sheego ila munkarkaas war ha laga fogaado ha la iska ilaali fa illam yastati' fa biqalbihi hadaanu inta awoodin inuu ka hadlo oo arabka kaga hadlo oo sheego oo cadeeyo oo bayaamiyo hadaanu awoodin qalbiga ha ka nacaawin nabiga kaleey salaatu wasalaam war qofka muslimka ay munkar wada wuxuu doonaa haado ee munkar marka aad aragtay inuu ku dhex jiro oga nasteexe kullay hadaan gacan waxba kaga qaban karaynin oga nasteexe waxa roor wala waxaan waxan ma banaane qof muslima ah tii waxan iska daa oo ka dhaxbax waa hadii uu ka qaato way laakiin adiga waajib ku xukaaga dhacaya inaad u sheegto munkarkiyo aad u bayaamiso haddii aad garanayso diin munkar yahay way laakiin waxaan deela ogolayn adigoo arkaya munkarkii inaad iska daawato oo qalbigan haanad ka nicid xitaa arruti waxaan dhalinyarada u soo jeedin lahaa ama bulshadeeda u soo jeedin lahaa war diinteena aanu ilaashano diinta aanu ku dhaqano xaalad kasta iyo meel kasta aanu joognana ilaahay aanu ka cabsano ilaahay waa in arka waa in la socdaa xaalkeena waa ka warqaba badaadaha iyo wanaaga iyo khayrka ilaahay baa intaba haya irsiqa iyo caafimaadka baa ilaahay baa intaba haya hadii ilaahay intaba ka qaado cid ku soo celin kartaa ma jirto ama cid wax ku qaban kartaa ma jirto karuti de ilaahay tabaaraka wa ta'ala dad muslimiina man ilaahay aamino ilaahayna aan ka baqno de macaasidiisa aan iska deyn oo wixii ilaahay aan ino sharciyeynin oo ilaahay tabaaraka wa ta'ala kitaabkiisa iyo sunnada raaca nabiga kaleey salaatu wa salaam ee suuban aan inoo sharciyeynin de inoo sharci ka dhigano ku dhaqano ma marka way ilaahay tabaaraka wa ta'ala ka baqno aakhiradeena ilaashano war wallahi lagu badbaadin xisbi lagu badbaadin oo qabyaalo lagu badbaadin oo adduunya lacag lagu badbaaday oo reernimo lagu badbaaday oo magaca lagu badbaaday maalinka qiyaamaha qof walba wixii uu shaqeystay qof walba wixii uu shaqeystay ee uu tabacday maalinka adduunka intuu joogay ayuu maalinka dheefsanaya ilaahayna ka abaal marinaya walaalayaal ilaahay ka baqno oo ilaahay tabaaraka wataala inuu noqono oo iska ilaalinno macaasida taas waa qodob qodobka labaad intana ay ololuhu socdeen ama baryahan dambaba waxay nagu soo kordhayay waxyaaba liddi ku ahaa diinta islaamka waxaa ka mid ah haweenku inay bila xijaab ku soo baxaan gawaadhida in dhinacyada la iska luro rag iyo dumarku inay isdhex galaan runtii arrimahaas waa arrimaha markaas sixir bararka iyo nuceeshadu inay nagu adkaato iyo noloshu inay nagu adkaato sabab noqon kara oo ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cadhaysiin kara war ummadan haddii ilaahay cadhada ilaahay ku dhacdo oo ilaahay cadhadiisa ay nagu soo degto war wallahi cid naga saaraysa inaanay jirin runta haddaan isu sheegno cid naga saarayso inaga furdaamin kartaa ma jirto ilaahay tabaaraka wa tacaala mooyaan war abaarta ilaahay baa keena caafimaadkana ilaahay baa bixiya nuceeshada iyo noloshana ilaahay baa sameeya cid bilaaduna samayn kartaa ma jirto marka ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhadiisa aynu iska ilaalino waxyaaba marka kasoo ifbaxaya ee ka dhex muuqda waxaa ka mid ah dhalinyaradu daayartaa inay ugu yeedhaan qof aan aabihii ahayn aabu aabo inay ugu yeedhaan oo ay aabahood ku tilmaamaan diinteena islaamku ma ogola qof muslima ah inaan qof aan aabihii ahayn inuu aabo ku yidhaahdo ma ogola sharcina maaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi min xadiisi sacad ibn abi waqaas xadiis mutafaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man iddacaa إلى غير أبيه وهو يعلم أنه غير أبيه فالجنة عليه حرام قف كشاكتا
ee ku tilmaama aabo ku tilmaama cidan aabihi ahayn isagoo og qofkaas inaan aabihi ahayn og ee u bareera jannada ilaahay xaraam bi korkiisa ka tabay nabiga kaleey salaatu wasalaam war waxa jannada ku diidaya ee jannada ka hor istaagaya jannada ilaahay ka mancinaya miyaane ahayn dambi aad iyo aad weyn ma ahayn dhalin yarada waxaan uga digaya ereyada noocaasiya aabayo wixii la mid ah ee diinta islaamka ka soo horjeeda inay markaas ka digtoonaadaan waa ay aad uga fogaadaan war wallaahi xaqu waa xaq xaqa waanu sheegaynaa wallaahi waanu sheegaynaa xaqa walow kaana muran xaqa waa la sheegaya walow dacarna ha ka qadhaadhaaday waayo xaqa haddii cid lagu caayayo oo cid lagu dhibayo cid lagu dhibaataynayo xaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu dhibay ka nabiga kama sharaf badin xaqa waanu sheegaynaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecada nabigana iyo ilaahay tabaaraka watacala nabi maxamed soo dhibina waanu sheegaynaa waanaan caddaynaynaa ciddii diidaysa iyo ciddii markaa ka gubanaysa iyaday u taallaa laakiin shareecada islaamka waxay qabto shareecadana suuban waxay ogoshahay waanu caddaynaynaa bulshadana waanu caddaynaynaa waanaan u sheegaynaa inta awoodayada inta codkaygu gaadho ka dhalinyarada waxaan uga digaynaa war qofaan aabaha aabaha ahayneed aabba ku tirhada waa xaaraan waana dembi weyn markaa runtii ha laga digtoonaado ereyada noocaasiya ebriya hadaba soo noqnoqonayana ha laga fogaado haddaad qof ku tirhada aabaan aabaha ahayn aabbahaagii oo baraha bulshada laga arko adoo hebela aabbahaagii ku dhalay ee kugu soo tabcayay billaahi caleyki dareen intee leeg buu qaadanaya dareen intee leeg baa gelaya muxuu dareemayaa aabbahay kugu soo tabcayay kugu soo dhabar jabay ee hadhii habeenba kuu soo jeeday ee kuu shaqaynayay wax laga yaabaa salaada intuu kalaho lixda soo hoyanayay marka halkaa oroday aad calan qaateed aabba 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 adaa gurto ee uu meelaha kaa arko niyaddiisu sidee noqonaysa moraalkiisu waa waalidinkaarnimo waa macaasi waa dembi ilaahay tabaaraka wa tacala ha laga baqo dadka siyaasiyiintana waxaan leeyahay ee baratamaya ee bulshada markaa cod ka doonayana waxaa leeyahay codka aad doonaysaan iyo mas-uuliyadda u ordaysaan waa ammaano xilkuna ma aha sharaf waa mas-uuliyad waa culays culayska haddaydan qaadi karaynin oo ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaamaha wax wanaagsan la hortegi karaynin ha qaadina ka fadhiista ummadda ba odhanlaha ummaddana ha baabiinina oo diintooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda meel ha kaga dhicina haddaydan ummadda wax wanaagsan oo wanaag u horseedaynin oo diintooda iyo karaamadooda kala hadlaynin oo diintooda u ilaalinaynin ummadda madaxa u noqonina ka fadhiista dhalinyarada iyo dadka waayeelkana waxaan leeyahay waa dhalinyarada ha la waaniyo caqligu ha shaqeeyo culimmadana waxaan leeyahay bannaanayn yaanay diinteenu ogolayn deen khudbadaha iyo masaajidada kaga hadallo oo aynu ummadda uga digno haddii kale maalinka qiyaama dee xuja inoogu noqonaysaayo dee ummaddana wayna xujaynaysa waxa odhanaysa ilaahay waxba dee nooma sheegin markaa inta xujadu inagu xujo markaa inta xujadu inagu ogmi lahayd aynu iska ridna waajibka intaasaan kelmadeeda kusoo koobaya wallahu aclam.